بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم marka koobaad waxaan u hambalyeeynaya mudanayaasha golaha shacabka oo maanta kulankoodii koobaad fadhigii koobaad kulankiisii koobaad oo halkaan nooga furmay muddo sanad iyo bara oo doorashadaan iska daba jiitamayday inuu ilaahay maanta noo suuro geliyay inaan iskugu nimaano annagoo nabad qabna 27 maarso 2021 ayaan meeshaan anigu waxaan kamid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ku diiday muddo kororsigii sharci darrada ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha shacabka ay halkaan ka sameeyeen waxaan kamid ahaa xildhibaano 15 ah oo golaha laga saaray oo la yiri ma imaan karaan kulamada baarlamaanka laga mamnuucay ilaahay fadligiisa waxa doorashadii maalinkaas aan ku nadnaadayno ku qaylinaynay oo aan lahayn dalka doorashaha aado inay suuro gashay oo maantay aan haysano baarlamaan labadiisii aqal la dhaartay aan u jahaysanna maanta inaan dhisno gudiyadii baarlamaanka ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka labada aqal muddo asbuuc ama 10 bari insha Allah inay kusoo gabagowdaan rajaynaynaa sida shuruucdu sharciga noogu qoran kadibna waxaan u gudbi doonaa haddii Allah awoodo la ogolaado doorashadii madaxweynaha inaan doorano madaxweyne dalka iyo dadka samata bixiya isku wadi kara dalkan runtii kala irdhoobay oo la kala qoloqoleeyay oo qoloba meel ay joogto amnigiisa faraha ka baxay oo kalsoonidiisa siyaasadeed ay dhuntay oo horumarkiisa u istaagay oo kalsoonidii beesha caalamku ay nagu qabtay iyada ruuxeeda meesha ay ka baxday waa rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysan doono aad iyo aad u mahadsantihiin waan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed hambali ayaan leeyahay golaha shacabka kuwan ka qaad saaxiibo oo bariyaan